dadka dayrta ay ka ganacsada suuqa waheen magaalada Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyay sicir barar sarifka lacagaha iyo qutal daruuriga oo si weyn u saameeyay nolosha iyo qutal daruuriga ay qoysaskaasi ku tiirsan yihiin hadaba hooyooyinka maalin walba ku soo kalaha suuqa magaalada Hargeysa gaar ahaan سوق واهين ايا وحا اي فرهين ادرين مدحوينها سومالي لان احمد محمد سينايو او اي اقو باقين ان او وحكا قبطو سحر براركا ايو لعاقتا شلنكا سومالي لان او ان هادا وحباق قوينين ان كنا سعوطة بيرادين ان اي قيمة بيشو هادي اي ساس سيكوسي سعوطة او يويكا هالكا سيكا هاللي اي ورباهين تا umriye farinta madaxweynaha waxa halka koodi kamid aha suuqa waanan sharaaqle ama sawaheen ee qudrad leeyda aniga ku galacsada dhibaato xoog labaan haysta miskiinadii walaal siyaasadeed 10,000 iyo aan iyo arigi waxbaan kala haysta aan yareyn baan kala haysta marka waxaan uga matari karo waxna kuma deyn karo marka hadaan xabad ribax waa shahaada dukaan ka ibsanaya darba laygu qiima laygu dhufanaya faraasada basala birba laygu dhufanaya maalka maanta wax ka soo seerso darba lagu xisaabinaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudan madaxweyne dadka halkan taagan ee arki doonta shaashada hadhow ka daawo doonta waa dadkii inta in ka badan bacadka ku taagnaa way shalay waa dadkii dhibaateysna dayar way baabaday dhulka hoose ayay dayar taabatay dabaqadina maba oga waxa jira adduunyada dabaqadina maba ogaba oo waa dabaqada sare adiga kugu xeeran weeyay mudan madaxweyne haddii aanad dollar kan xadeyn karaynin oo aanad dollar kan jabin karaynin warcad bulshada soo socota oo dadna garacsada baa lagu xadeyn karaa dhe weyne ka sixir barku aafayay ka gidaarkaada xantu ku hayso iyo ka abaartu aafaysay labadaba aad u ilaahay kaala xisaabtamaya maanta iyo qiyamaha billaahi calaagu waxaan ku leenahay ummada u soo bax ummada u soo bax magaalada soo dhexmar tii ku doortay ayaa jooga halkan haddii aad ka soo baxdana cid ku weydaaranaysa ma jirto waxaan ku leenahay ummada u soo baxo ogow qodobka sixir bararka ilbiriqsi baad wax kaga qaban kartaa sidaan anigu aaminsanahay waxaad wax kaga qaban kartaa 15 milyan ay dhiibi warina siisay oo suuqyada Soomaaliland soo gala ayaa ilaahay ballankii dhul ka dhigi karaa waa weey askari baa dhalay caruurtan farantii buu joogaa waxaan qaadanaa 600 oo leena waxaan u sheegayaa madaxweynaha maxamed axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu nooga dhigo 500 ee leenta 500 oo dollar inuu nooga dhigo kiraan ku jirna hanti ma galo xaquuq ma aanu helin maanta waxaan ka codsanayaa axmed maxamed maxamuud siilaayo inuu eego laata aanu qaadano iyo waxa ay tarto ee leenta uu nasiyo mushaharka inuu noo qiimeeyo gurigu waa kiro booskan fadhiisa waa kiro malacaamadii waad aragtaan waa dollar halkeeraan fadhiistaa waa dollar wax waliba waa dollar marka boqolkii kun aan saaka iibiyey ma caruurtii baan u geeyaa ma gabadhii aan ka soo qaadan siiyaa ma malacaamadii baan ku bixiyaa waxa weye lacag ka leenta waa inaan daadinaa maanta marka boqolkii kun aan saaka iibiyey ma caruurtii baan u geeyaa ma gabadhii aan ka soo qaadan siiyaa ma malacaamadii baan ku bixiyaa waxaan halkan dhawaaq uga dirayaa labaad oo leeyahay baaq labaad dhammaan Soomaaliland mandaqada hooseenta yartaa waxaa leeyahay mar labaad lixda gobol ee Soomaaliland waxaynu nahay dad gacmahays haysta waxaynu ka digtoonaanaynaa oo aynu dib uga noqonaynaa dadkii aynu dooran jirnay maxamed maxamuud siiray waxaan ku codsanaynaa inuu doolarka naga jibiyo inuu doolarka naga jibiyo hoos loo eego waxaanna ummadiisii kuwa codka ka doonaya kuwa imika sharaxanaya annaga codka naga doonaya ummadda maatidaabay codka ka doonayaan ummaddii hadday marato inina dhib iyo sixir bar iyo deyn u dhimato dee waxbaba ma joogaan meeshii xukuumaddii waxba toora dhicimaayaan ahay haydii wada naxariista ummaddiina u naxariista ummaddiina soo eega oo sixir bararka haya ogaada oo taajiriintu un iyo intayara dowladda ee shaqaysataa un iyo aanay soogaani ummadda inteeda kale hala ogaado oo hala iska warhayo anaan anagu haddaanu nahay shicibkii Soomaaliland wax doorasho aanaan diyaar u ahayn dadki wuu baabaaya dadki wuu bakhtiyayaa dadki abaaraha haysta reer miyigu wuu baahay reer miyi hadduu baana reer magaal jiri maayo waxaa la yidhaah xerada xabaraha la baridee xeradeeday ku ogtay muuse biixi iyo intuu wato iyo wasiiradiisu hadday doorasho diyaar u yihiin annagu doorasho diyaar uma nahon waxaanu leenahay haddii aan shilinkii Soomaaliland aanu wax shaqaynaya ahayn
oo sixir bararkii muxuu ahaa cirka isku shareeray oo maciishada cirka isku shareertay annaguna waxaanu ballan ku qaadaynaa maalintii hore waxaanu ballan qaadnay xukuumadda sakamay soo jawaabin saddex isha gudahood hadii laga soo saari waayo go'aan oo xukuumadda Soomaaliland ay tala ka yeelan weydo waxaanu ballan ku qaadaynaa inaan suuqa u ahayn iyo suuqyada dalkaba aanu ka jiri doonin wax kaasho aanu ka qaadano ayaanu ballan ku qaadanaa dhir baan ku gelinataa waa maxamed xuseen jaamac TV ga star magaalada Hargeysa